sedang arak tahu kalau sudah terlalu kan, bapai dulu ya hai, mana waktu dulu ya hai, sedang arak tahu. Kalau nak lawat aksi lawat arak ti, tapi kalau gua nomu him, bagaimana marah mereka? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيدا قيمة هي قدر انت نقام دانو ميل قصد دافع عالم كاكاقن وشيسي قصد نو داون السبب وعن ووناكسن هذي تايكول انكاكي قوري اتواب قدو جانك عفر عخان ويوتوب فالله عن مامينا سسكريب تنو سارت سينا شير قري سوليك تناسا مركز نحور قاد الكسوة بوتنا فالله عن مامينا تكو منتي عافمان قبا ويحي فكر كاكا الحق وصل نقول سوو داكتو ايوي وحي عصو ايقو ورئيسو وحاد وما غشانا كفيرسو هذا بس عادي لا صورة في واحد براها برشاد السوين وعيستي عدول كا كوفي 19 تلال كيسو لغاك سوري تشيدا مقالة دا لندن ولي بس تدور دا عكو سوى ودارتين اما قرال كاما تياتل كاما ايان دوني يعني قو مومنا فراس برامج كاين يعني نو قاضا ديگه waxaa ka asanay haddii hore ilo joogtay aad iyo aad ugu maashada daawashada fiidiyowgan haddii ugu cusub tahay waxaan ka asanaya in aad subscribe tahay saarto siilo share garo select inaad saarto waddan kana hadaba police commercial buu jibinaya haddan niman kaara u bootay inay waa loo isla sheegtay wala laga tiray badan yahay xaaladu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay waa yahay aye shicibka iyo waliba booliska kuwaas oo mudaharaad iyo laga soo horjeedo COVID-19 ka talaalkiisa ayaa ka socda London kaso saacadii la soo dhaafay baraha bulshada ku kulantay si weyn u gilgilay hadaba dad iyo badan ayaa baraha bulshada ku soo kala qoray waxyaabo kala duwan kuwaas oo sheegay sababta ka dambeysay inay dadku mudaharaadaan hadaba sababta ka dambeysa ayaa ahayd in aanay haba yaraatay dadku oo goleyn talaalka kaas oo ah mid aan la isku halayn karin ama mid aan dani ugu jirin hadaba dad iyo badan oo reer London ayaa wada arkayseen kuwaas oo mudaharaad iyo waliba booliskana la dagaalamaya booliskuna uu iska caabin iyo waliba inuu shacabka dejiyo uu ku lahaa stageya oo waliba uu soo dhex galay haddaba dad iyo badan ee mudaharaadka ay la weydiinayay su'aalaha ayaa sheegay haba yaraatay in aanay rabin COVID-19 ka talaalkiisa kaas oo aan dadku haba yaraatay rabin inay iska talaalaan hadaba dad iyo badan oo baraha bulshada isticmaalaya waxay ku soo qorayeen in aanay haba yaraatay ay dadka madoobi aanay ogoleen balse cadaanka quriya ay yihiin hadaba waxaad wada argayseen in aan looba kala harin cadaan iyo madow toona balse gabi ahaanba ay dhinac iska wada taageen talaalkaasina oo ahayn mid aan la isku halayn karin hadaba dad iyo badan ayaa siyaabo kala duwan u soo falcelinayay talaalka kuwaas oo sheegaya haba yaraatay inuu yahay mid halisa oo waliba caafimaadka u daran hadaba dad iyo qaar ayaa waxay lahaayeen waa dadka madow oo quriya ayaa diiday balse way isku wada jiraan dhammaan waxay ka wada taagteen faraha in aanu haba yaraatay talaalkaas iyagu aan dan iyo muraad toona aanay ka lahayn balse aanay rabin iyagu ujeedooyin gaar iyo dana gaar la gelay oo sida ugu hadalka u dhigeen dadkii shacabka ay la warwareysanayay sidaad wada arkayseen ayaa haba yaraatay diidana kuwaas oo booliisku ku cansaaray waliba la dagaalamay kuwaas oo rabay in aan haba yaraatay qaadan COVID-19 gaama talaalkiisa aanay istalaalina balse ay muhiimad u tahay in aanu ahayn mid la isku halayn karo sida iyagu hadalka u dhigeen hadaba dad iyo badan oo Soomaaliya ayaa iyagu aan goobta joogin oo rabeyna inay istalaalaan balse markay arkeen dadka cadaanka iyaguna ku gacan seeray hadaba waxaa dhex marayay wariye kaas oo sheegayay buluxyaabaha ay dadku rabaan iyo waxyaabaha aanay rabin hadaba sida wadaartay London waxaa degan Soomaali fara badan hadaba Soomaalidaas aan iyaga baraha bulshada iyo waliba kamaradu aanay qaban hadaba dadka cadaanka iyo waliba madow isugu jira kuwaas oo ka soo horjeeda haba yaraatay in aanay istalaalin oo dadkana ay u diidayeen talaalka kaas oo ay dhahayaan wax dani kuma jirto ama caafimaadka ayuu wax u dhimaya hadaba dad iyo Soomaali oo fara badan oo London degan ayaan iyaga la arkin kama hadlina sababaha keenay in aanay la istalaali waayo iyo waxyaabaha uu sheegay hadaba dadka ayaa sheegay qaarkood in aanu ahayn mid la isku halayn karo talaalkaasi waliba oo waliba uu halis yahay oo sida ugu hadalka u dhigana dad iyo badan oo aad u tiro badan ayaa isku soo banaan baxay kuwaas oo garoomada sida aad arkayseen hordhaca aan haba yaraatay aanay ogoleyn inay istalaanaan waliba aanay wax dane aanay ugu jirin oo sida iyagu hadalka u dhigana hadaba
dad iyo badan oo halkaas ugu soo banaan baxay iyo waliba boolis go'la tacaalayay dadka ayaan haba yaraato ku dhawaaqayay inaanay rabin talaalko waliba aan wanaagsanayn kuwaas oo ay sheegeen haba yaraato inaanay raalli ka ahayn rabinna inay istalaalaan gabi ahaantooba dadka soo baxay ayaa tiradoodu aad u fara badnayd kuwaas oo boorar iyo waliba qaylo isku daray waliba booliskana la dagaalamayay haba yaraatee ma jirto bay dhaheen wax talaalo oo aanu qaadanayna haba yaraatee ama aanu doonayna inaanu qaadano mana aha wax la isku halayn karo balse dad badan ayaa isla dhex wareegaya hadalla aan sal iyo raad toona lahayn kuwaas soo lahaa dadka madowun baa dalaalka diiday balse dadka caad way istalaalayeen balse haddaba waxaad wada arkayseen madow iyo caddaanba iyagoo oo diidan haba yaraatee aanay jirin haddaba dadyo badan oo waliba soomaali u badan ayaa london degan kuwaasina kamay hadlin balse soomaali kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyaguna sheegayay inaanay haba yaraatee rabin wax tallaal waliba tallaalkaasina aanu ahayn mid la isku halayn karo boqolkiiba boqol oo waxyaabo badan ay ka sii yihiin haddaba dadyo badan ayaa halkaas kugu soo banaanbaxay kuwaasoo ku dhawaaqayay inay haba yaraatee aanay rabin tallaalka oo tallaalkaasina uu yahay mid aan aad iyo aad u wanaagsanayn waliba caafimaadka aanu u fiicnayn waa sida iyagu hadalka u dhigeen marka ay sheegeen haddaba inaanay haba yaraatee gebi ahaanba ay isku joojiyeen aanay rabinna inay istallaalin haddaba waa maxay sababta keentay inaanay dadkaasi rabin haddaba waxay sabab uga dhigeen inaanu la isku halayn karayo aanu ahayn haddaba waxaan uga dhiginaa dadka soomaalida ee ku dhaqan wixii aan haddaba dadka muwaadiniinta aanay yeelayn ininkuna inaad ka fojignaataan inay nin kale inuu ku tijaabiyo haddaba dadyo fara badan ayaa isu weydiinay maxaa maanta keenay inay dadku diidaan tallaalka oo in badan soo socday haddaba waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkiisa ayaa farabatay dad badan ayaa u dhintay tallaalkaas kuwaasoo markii dambe shacab ka soo falceliyeen haba yaraatee inaanay rabin tallaalka haddaba barnaamijka waxay nii daadiyeenaya anigoo muumin abraasa intaynu kan la midmidi lala kulmayn waxaynu kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.